maanta waxaan isugu nimid inaanu ka hadalno xariga runtii xaqdarada ah iyo xukunka lagu riday walaalkeen tooxow wakiilkii t v-ga universal iyo sidoo kale idaacadda kulmiye. Runtii waxaan u aragnaa xarigaas iyo maaragta waqtiga la sheegay xukunka ku dhacay inuu yahay mid cadaalad xumaa, cadaalad daraa, aadaan uga xunnahay. Magacaygu waa xasan axmed maxamed, ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada cadaado. waxaan aad uga xunnahay xariga loo geystay maantay ama maanta xukunka lagu riday maxamed cabdiwale tooxow oo ah wariyaasha ka howlgala magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galguduud ahna xarunta galmudug. runtii waxaa yaan daraa nimanka ku sugan dhuusamareeb inay mataqaanaa maxkamadda ay ka dhigteen wax gacanta ugu jira, marka xitaa wax laga xumaado. magacaygu waa cabdirasaaq alcadaala, kana howlgala deegaanada galmudug, gaar ahaan xarunta baarlamaanka galmudug ee magaalada cadaado. waxaan aad uga xumahay xukunka la sheegay in lagu riday wariye maxamed cabdiweli tooxow oo ka howlgeli jiray universal t v magaalada dhuusamareeb, caasimada galmudugna uga shaqaynayay. maxkamad dabcan waxaan ku naqaanaa in qofka eedaysana ah la keeno, dacwo la furo, isdifaaco, maxkamadda ka soo muuqdo xukunkiisa xaggaas lagu caddeeyo. laakiin in la yidhi waa la xukumay, taliye booliisa xukumay, lix bilood ku xukumay, ninkii lagu xukumay ma oga xitaa sida ka muuqata, because maba ka soo muuqan maxkamadda. aadan uga xumahay. waa maxamed maxamuud oo aadan. run ahaantii waxaan aad uga xumahay xariga iyo xukunka sharci darrada ee lagu riday maxamed cabdiweli tooxow oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada dhuusamareeb. haddaan ka nahay wariyaasha galmudug, gaar ahaana kuwa ka howlgala magaalada cadaado, waxaan tabinaa wararka xaqiiqda ah, innagoo u fiirinayn maamulka meeshaan ka jiraahu ma ogol yahay mise ma ogola, balse waxaan ka fiirinaa warkanu ma yahay mid saxa. waxaan rabnaa marka in la fahmo warka wariyuhu uu tabinaayo, jeclayso ama ha jeclaysan, muhiimaddu waxay tahay wax jira ma yahay. waxaan leenahay xorotiyul qoolka ha la soo celsho, isla markaasina maamulka madaxdiisa galmudug ee dhuusamareeb joogta, maamulka degmadaasi, iyo ururada saxaafadda, iyo gaar ahaana wasaaradda warfaafinta galmudug waa in ay ka shaqeeyaan sidii loo soo dayi lahaa maxamed cabdiweli tooxow oo la sheegay in lagu riday lix bilood oo xabsi ah. ilaa iyo haddana dhibaatada ugu weyna jirtaa waxay tahay wariyaha maxkamad inta la soo taagay lama soo eedayn, ismana difaacin, balse intaa ka war hayno waxaa naloo sheegay in askari uu warqad la soo baxay, isla markaasina uu sheegay in xukun lagu riday wariyaha lix bil ah. magacaygu waa maxamed cabdulaahi maxamed dhagacadde, ka tirsan wariyaasha galmudug. waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo aragtideyda aan ka qabo xariga sharci darrada ah ee loo geystay wariye maxamed cabdiweli tooxow, wariyahaas oo muddo 10 maalmood ku xirnaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. waxaa maantay maxkamadda dhuusamareeb ay ku riday xukun lix bilood ah, kaasoo aragnay inay sharci darro kale loogu sii bedelay. waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka galmudug, hay-adaha ururada u dooda saxafiyiinta inay arrintan ka dhiidhiyaan kana jawaabaan.